anigoo ku hadlaya magaca layrada gobolka banaadir runaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay shirweynaha horumarinta iyo nabadeynta gobolka banaadir oo ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqu magaalada muqdisho mudane taabid cabdi maxamed oo runaantii dhallinyarada aad iyo aad ay u soo dhaweyhayaan waana ku faraxsan yihiin shirkaas oo looga hadlin doono horumarka gobolka banaadir ee ka mid tahay dhan walba qof walba oo muqdisho deganna ama muqdishaawiyiinta ama qof walbo ku noolna waxaan aaminsanahay inay shirkan ay u tahay dan fikirkoodana ay kusoo bandhigi doonaan muhiimaddana runaantii oo laga gol leeyahayna aan aaminsanahay inay tahay in gobolka banaadir bulshada ku dhaqan oo ku nool oo saddexda milyan iyo barka ah inay ka tashadaan aayahooda sidii lagu horumarin lahay uguna qayb qaadan lahaayeen nabadeynta ambii kale nabadgelyada gobolka banaadir runaantii dhallinyarada door muhiima ayay ku leeyihiin sababtoo ah tiro muhiima ayaa loogu casuumay tiradaas oo la doonayo markii la sameynayo discussionka ambii kale laga hadlayo horumar runaantii qofka ugu horreysa ee taabanayso waa dhallinyaro sababtoo marka horumar la dhaho waa in discussion laga sameeyaa waxbarashada haddii ahaa lahayd caafimaadka waxaan ognahay gobolka banaadir in dhaqaalahanba canshuurta ugu badan ee kasoo xaroodaan inay tahay bulshadana waa inay helaan baahiyada ambii kale waxyaabaha aasaasiga u ah ku noolaanayaan ee ka mid tahay inay helaan waxbarasho free inay helaan caafimaad runaantii dhallinyarada gobolka banaadirna door muhiima ayay ku leeyihiin ayagoo runaantii oo fikirkooda iyo tusaalooyinkooda lagu soo bandhigi doono waxaan jeclaan lahayn runaantii shirkaasi oo aan aaminsannahay inuu yahay shir u dan ah aayaha soomaaliyeed gaar ahaan aayaha gobolka banaadir qof walba oo ku nool gobolka banaadirna ee muhiim u tahay inay ka qayb qaadato shirkan muhiimaddiisana ee tahay in runaantii waxyaabo muhiima ay kasoo bixi doonaan oo lagu horumarin doono gobolka banaadir iyo magaalada muqdisho runaantii oo aan aaminsannahay inay ka mid tahay caasimada adduunka inay la tartanto waxayna ku tartami kartaa in lasoo bandhigo fikradaha ka guuxa ambii kale ku dhex jiro shacabka soomaaliyeed ha naqdaan dhallinyaro ha naqdaan haween ha naqdaan culimauddiin taas oo runaantii aan dhihi karno muhiimad ayay u tahay dhallinyarada soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka banaadir in shirkan loo qabto oo ku aadan horumarinta iyo nabadeynta gobolka banaadir waana aaminsanahay in shirkani oo kasoo bixi doono qodobo badan oo muhiim ah oo anfacayo shacabka ku dhaqan gobolka banaadir dhallinyarada gobolka banaadir waxay soo jeedinhayaan in shirkani muhiimaddiisa ambii kale ujeedada koowaad ee noqoto ahmiyadda koowaad ee noqoto in looga hadlo shaqo abuurka dhallinyarada soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyarada gobolka banaadir waxbarashada u baahan yihiin asaasi u tahay iyo caafimaadka dhallinyaradana maanta waxaan aaminsannahay shala meeshay joogaan maanta ma joogaan gobolka banaadir oo runaantii gudoomiye dhallinyaro ah oo u noqday gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqu magaalada oo ahmiyadda koowaad siiyey dhallinyarada ku dhaqan gobolka banaadir aan ognahay 3,000 oo dhallinyaraha in loo sameeyo shaqo abuur waxaan aaminsannahay ayagoo 7 bilood jiraan gobolka banaadir in hawshaas ay ku guuleysteen haddana waxaan aaminsanahay inay kasii badan ay dhici doonto dhallinyaro fara badanna ay fursadaha heli doonaan in loo sameeyo shaqo abuur